isuduwaha gobolada galbeedka ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah kulan hadlay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariinno kala duwan u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa isagoo ugu baaqay in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Boorama dhulkii garoonkaasi la dhisanayo iyadoo sifo sharci darana loo adeegsaday waa sidoo hadalka u dhigay isuduwaha oo fariimahaasi iyo fariimo kale u diraya madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxaan halkan uga digaya in dhulboobka ba'an ee lagu hayo madaarka gobolka awdal waxaan leeyahay dadweynuhu dhulka idinkaale dhulkiina ilaashada inta madaxweynuhu inoo imani xuquuqda wareegayo waxa weeye hantida qaranka haddii la dhowri waayo oo nin walba damco inuu ku takifalo udulqadanay kana yeelmayn waddankan kow markii dowladda la aasaasayay Soomaaliland la dhisayay ilaa imikoon jogna waxaan doonaynaa in dadku ay noqdaan qaran jira musuqmaasuq aan waxaan leh bliis an bliis ciyaalkiina tarbiyadda ka xumaynina ee soo koraya haddii ay ka noqon waayeen dadka qaarkoodna wallaahi waan sheegi oon taabanayn haday deyn waayeen mudane madaxweyne مصبيح عبدي إلهي بوضك وكاني إلهي بكودي بي علي مدحون كحينك سيلعي مدحونها حقا وحا الله طبعا داد كان حوري وحا الله قبطو هوس قد دخلوه في رصده سالة من خلصو عطان الله في عمتحي مصغمات سوقا حدير رد قال مواي أقوانسي قوحا كوانا كسن مصغمات سوقا إيا عدالة دا أولها قاتشي مدح ويرتاس ويقا طلب iyo administration ka maamul iyo kala dambeyntii hay'adii dawladda lahayd oo la soo cusho dadka waxaan halkan uga digaya dhulboobka ba'an ee lagu hayo madaarka gobolka awdal waxaan leeyahay dadweynuhu dhulka idinkaale dhulkiina ilaashada inta madaxweynuhu inoo imani xuquuqda wareegayo waxa weeye hantida qaranka haddii la dhowri waayo oo nin walba damco inuu ku takifalo udulqadanayn kana yeelmayn waddankan kow markii dowladda la aasaasayay Soomaaliland la dhisayay ilaa imikoon jogna waxaan doonaynaa in dadku ay noqdaan qaran jira si kastaba ahaatee maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in sifo sharci darro ah loo adeegsanayo hantidii dadka guud ee ummadda Soomaaliland wada lahayd iyadoo waqtiga kala guurka laga faa'iidaysanayo xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa